waxaa wejiyadooda laga deehan karaa farxad maantana waa ay uga dugan tahay maalmihii hore waana dugsigii ay dhowaan baahisay warbaahintan citymaalmo ka hor waxaay indhihiinu qabanayeen dhalaan quraanka ku dhuuxaya diiqo dhexdeeda waxaase alle mahaddii ah in durbo ay kasoo jabaabeen walaalo muslimiin ah kadibna maanta ayaa si rasmi ah xariga looga jaraycaruur wejiyadooda ay ka muuqato farxad ayaa u mahadceliyey walaalihii u dhisay dugsiga maadaama shalay dhiiqo ay dhex fadhiyeen maantana ay ku daaysanayaan isla goobtii أجري حسنات إلى كسيو آتي يوم ماسين دتك أو نسوي حي أو دكسيا نو لسي أجري حسنات إلى كسيو عصي ودرن أنا كان ولا على المسلمين تاع أجري حسنات إلى كسيو أو أنت نكاد مال نريف نكاد تبرع كذا كان حان مستين إلا أنك أجد إلا أنك سيدتك سوي لا أجد السيو إنك لا أنك كارم دتك أن يحيل إلا أنك كارم دتك أو

shidka iminka waxaa laga helaa dugsiga waayo dugsiga markii shida iminka laga helo kadib ayaa salaadii ayaa la gali karaa marka waxaan ilaahay uga baryaa ajir iya xasanad allaa siiyo adduunya aakharaba wixii nool wixii dhintiba dki waxaan soo bixiyine waxaan ilaahay aga baryaynaa dugsiga qur-aan wax lagu barto iyo masjid labada oo ugu m oo ugu muhiimsan oo wa maa ydha a inta la sadoqaysta oo uga fiican ayay ka mid tahay

awood oo magaas mshaar kushin ma haastaan waxaan jecelna wax walba noqotay ilaagisag ias naaris ka helno oomaqodataasa waxnaa laga qawatien hadaba waana soo dadaasheen intii tawartiini a wasoo qawateen ajdi xasnaadsiiyboqolkiiba bqol waaufaraxnay maxamed yaasiin mahde agaasimaha warbaahintan city iyo siyaasi jaamac cali maxamuud jaamac baarey ayaa si wadajir ah u sheegay in wax la maalgashto ay ugu khayr badan tahay dugsiyada qur-aanka oo xilligaani ah kuwa ay ka sareeyaan meelaha kale ee maadiga lagu barto waa waxa keliya maanta inta adduunka aada ku nooshahay oo haddii aad garab istaagto ama aad gacanta ku qabato oo beri aad ku baxsan doonto haddii ilaah yihaaho waa goobaha cibaadada ceelbiyoodyada insha allah waxaan rajeynayaa ama idinkula dardaarmayaa marwalba in aad ka faa-idaysataan kheyrka insha allah maalgelin wax la maalgashto waxaa u fiican diinta in dugsi la dhiso in mashaaji la dhiso cid walbo oo markaasi danaynaysa in ay markaasi wax u qabato shacabka ku dhibaataysan gudaha tuulada baariy waxaan leenahay kaalmeeya sheikh macalin cabdi mulki mukhtaar ayaa duco iyo dardaaran isugu daray walaalihii dhisay dugsigan oo ay ugu horeyso warbaahintan city intaan oo walaali oo muslimiinta e oo dugsigansan u qorxisi ilaahay jannad furdoos ilaahiy ka waraabiyo waalidiintoodii aakhirmudu ilaahay a geedsiiyo aage oygana cadow ilaah ka qabto nin walba maysi jooga caafimaad ilaah a ku siiyo ilaahay waxaanka tuogeynay inta ay haastaan inka badnis ilaah agu siiyo xildhibaan yuusuf cabdulkhaadir karaani oo ka mid ah xildhibaanada baarlabaanka dowlad goboleedkan hirshabeelle oo xariga ka jaray dugsigaana ayaa isagu qudiisa waxa uu yiri walayskii iyo biyihii ciyaalka ku dhex jireyn waa ka baxeen maanta waxan heln waxa yha lamaqolo wanaagsanoo baaxad weyn macalimiinka waxaan gacanta ka saarnay looxdii ilmaa wax ku bara lahaayeen kutaabyadii waali qurxi qof kasta oo muslin oo meel ka dhiwaataysan ilaaha subxaanaa tacaala waxaan aya baryeynay qofkasta wuxuus ku kurbeysay insilaah subxaana watacaalaa kurbada ka qaado ugu dambeyn waxaa soo gabagaboobay dhismaha dugsigan oo aad horay u daawateen muuqaalkiisa dabcan shalayyo maanta waa uu kala dugan yahay keliyana ma ahan dugsigan dugsiyada u baahan in la dhiso waxaa jira dugsiyo kale oo ku yaala tuuladaah iyo sidoo kale tuulooyinka kale oo hoos yimaada dhammaan walaalaha muxsiniinta ah ayayna uga baahan yihiin inay wax u qabtaan maadaama uu yahay dugsiga meelaha lagu barto kalaamka <rôlepotals> rabbi sidoo kale waana meelaha ugu kheyrka badan ee wax lagu baxsan karo abuukar cali cadaabe abuukar yare warbaahinta site tuulada baaray ee magaalada jowhar